الله تعالى وبركاته داود عشد القيمة يقدرين تنقى مدنو وحال سوق قاري أمين تاني نسو قد بين جرنا برامج كين تضبادنا هاي حيسا يحول شد ورقيسي دا على برامج كم حيسك سود برودة سلام مركاسين إذن سعود سيسا أنا بواسم سمع مرا مارا هادي أنا سوق بطور بحين تاوقور سين برامج كين كودا أفرنا إنو نين حاسكي سيفوري كدي مركاسكو خلافين حنشو warbixinta asiyaad ka wixisaha badan la daawada idin ku hor dhacmayno waxa bogis saraxay noogu daabacay wargeyska himilo ee ka soo baxay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waa arin aad u la yaab badan oo sababta in lamaana nolosha wadaaga ay ku kala tagaan isla markaasna sababta furniinkoodu u noqdo xantay dhacdanaadka la yaabka badan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Lakhanhoo ee gobolka Bardashaha ee dalkaasi Hindiya sidaasna waxa lagu baahay wargeyska Daily Mail oo wargeyska himilo ka soo xigtay lamaanahan ayaa waxa soo kala dhexgalay khilaaf ku saabsan meherka waxaana isla galeen maxkamad balse oo ay haaskiis oo la yiraahdo Sami ayaa soo dacweysay isaguna waxa uu maxkamadda dhexdeeda kaga dhawaaqay saddexdii dalqadood iyo inuu furay sababtuna waxa ay tahay in haaskiis oo marka horeba ay isku khilaafsanaayeen xanjo uu siiyay balse ay ka qaadan weydayado xilligaas ku mashquulsanayd qareenkeed oo talooyin soo jeedinay Siciid ayaa laga yaabay in lagu xukumo saddex sano xadhig ah iyo ganaax lacageed kadib marka ay maxkamaddu ka arimisay khilaafka meherka u dhexeeyay isaga iyo haaskiisa lamaanahan ayaa nolosha ku midoobay sanadkii 2004 waa hagaag daawad hadaan warbixintaasi aad ka wixisaa badal intaas ka gnimaadno aan soo qabto warbixinta ugu xisaha badal la ino xigi doonta lamaana kasoo jeedo gobol ku yaala dalka Mareykanka ayaa daqiiqad ka dib markuu arooskooda diracay geeriyooday xubintaas waxa bogis dhaxay noogu daabacaya wargeyska dawan lamaana kasoo jeedo gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa geeriyooday daqiiqadan ka dib markii ay dhacday xaflad arooskooda sida uu tabinayay wargeyska New York Times Helen Morgan wali waxa uu xinaa jaakadkii madoobay ee xafladda ku tagay sidoo kale xaaskiisa cusbeed ee Rinana Bordegasiyaduna waxa ay xidhnay taajkii arooska lamaanahan oo isjeclay ilaa yaraantoodii ayaa ku geeriyooday qoysaskooda hortooda kadib markii uu gaadhigii ay saarnaayeen ku dhacay gaadhi weyn oo xawli u socday Morgan oo ahaa wiil 19 jir ah iyo Bordega soo ahaydiyaduna la gabar 20 jir ah ayaa geeridooda lagu dhawaaqay maalintii Jimcada waxaana ku dhinteen isla goobta uu ku dhacay shilku Chris Longlis oo ah sarkaal ka tirsan booliska ismaamulka Orange ayaa yiri qoysku waxa ay socdeen lamaanaha gadaashooda dhammaantood waxa ay u wada socdeen meesha niyadoodu ku jirtay maadaama uu dhacay meherka lamaanaha waxa uu sarkaalkan sheegay in aroosada cusbeed iyo saygeeda ay xiriir jacayl la lahaayeen ilaa yaraantoodii waxaana ugu dambeyn go'aan ku gaadhay inay isku ursadaan xarunta cadaaladda ee ismaamulka Orange isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ninka arooska ahi uu gaadhiga ka sii bixinayay albaabka goobta uu aroosku ka dhacayo una doonayo inuu gaadho waddo weyn oo aad u mashquul badan gaari xamuul ah oo jiidayay remor islamarkaana waday balstor aad u culus ayaa ku dhacay gaadhiga ay saarnaayeen lamaanahan sida uu sarkaalku xaqiijiyey dad goob joogayaala ayaa sheegay in gaariga arooska uu dhowr jeer rogmaday kahorinta uusan ku dhicin good darawalkii gaariga weyn lama shaacinin weli magaciisa balse Mr. Longlis ayaa sheegay in hadda socdo baaritaan la xiriira dhacwadaas masiibada ah ma jirin wax astaan ah oo muujinaysa in gaariga weyn uu khalad ka lahaa hase ahaatee waxaa darawalka lagu sameyn doonaa baaritaan la xiriira inuu maandooriyo soo isticmaalay halkaas ayaan joogay waxaanan daawanayay labadeeda caruur ah oo dhimanaya sidaas waxaa jira hooyada dhashay ninkan arooska ah oo lagu maqlashawna Morgan haddii aynu daawado warbixintaasi wargeyska dawan bogis dhaxay nagu qaada dhigay intaas kaga nimaadno aan soo qabto warbixinta inoogu xigi doonta waxa aqrisku waa furaha cilmiga iyo barashada luuqadaha ee caruurta waxa marka la xubintaasi bogis dhaxay nagu daawacaya wargeyska himilo isku dayga inay wax kasta ogaadaan iyo sidoo kale inay wax kasta bartaan iyo inay ogaadaan waxa ku xeeran ayaa rabitaan ku abuuran caruurta yaryar haddaba rabitaankaasi ayaa waxa uu u baahan yahay in lagu xoojiyo wax akhris xilli hore ilmaha loo bilaabo oo la baro akhriskaasi faraha badan waxa uu ka qayb qaataa aqoonta iyo barashada luuqadaha ee ilmaha sidoo kale xarfaha qoran ee ilmuhu yaraantiisa ku baranayaa waa kuwa ballaarinaya fikirka ilmaha yar iyo sidoo kale isweydiinta ilmaha yar isweydiinaya waxyaabo fara badan iyo in fikirkiisa ilmuhu uu noqdo mid aad u ballaaran akhrisku waxa uu ilmaha u furay albaabada luuqadda waxa uu noqonayaa ilmuhu mid awooda ku dhawaaqista kelmadaha iyo isku xirka jumladaha hadalka waxa akhrisku waxa uu ilmaha u furay albaabada luuqadda waxa uu noqonayaa ilmuhu mid awooda ku dhawaaqista kelmadaha iyo isku xirka hadalka jumladaha daraasado badan ayaa waxa lagu cadeeyay in qisaska loo akhriyo ilmaha yar ee waliba akhriskooda kor loogu qaada waa arinta ugu muhiimsan ee ilmaha ka caawisa wax akhriska wanaagsan caruurta qaar ayaa aad u eegin kutubta wax looga akhriyo xilliga ay ku guda jiraan wax akhriska balse
markasta oo ilmaha lagu dadaalo in wax loo akhriyo isla markaana la baro waxa akhristaarin waxa ay noqonaysaa mid meesha ka baxda waxaanu ilmuhu la qaybsan waxaanu ilmuhu la qabsanayaa inuu si degan u eego waxa uu akhriyo sidaasi awgeed waxa waalidinta la gudboon inay caruurta yaryar kula dadaalaan barista waxa akhriska sidoo kalena ay xil hore u bilaabaan magaalo ku taala dal carbeed ayaa dadka muslimiinta looga ogol inay guriye ka kareystaan iyo inay guriye ka iibsadaan labadaba xubintaas waxa bogisa dhaxay noogu daabacaya wargeyska dawan qoysas muslimiin oo shiia oo ku sugnaa dalka Lubnaan ayaa laga dalbaday inay ka baxaan gurigii ay degnaayeen maadaama ay guud ahaan baxaafadaasi ay ku nool yihiin dad masiixiyiin ah maxamed oo ahaa ninkii lagu amray nuur haro qoyskiisa wuxuu ku dhawaad 2 sano ku noolaa xaafadaas oo ka tirsan magaalada Hadaad balse markuu isku dayay inuu diiwaan galiyo sharciiga gurigiisa uu iibsaday waa laga diiday wuxuuna yiri sidatan waxaan u sheegaynaa inaan muwaadin reer Lubnaan ah qof walba oo Lubnaan u dhashay waxaa uu xaq u leeyahay inuu dego meel kasta oo ka mid ah dalka Lubnaan hantina uu ku yeelan kara ugu dambeyn maxamed waxa uu ku qasbanaaday inuu ka guuro gurigaasi maadaama uu muslim yahay wuxuuna tagay guri kale oo dhismo ku socdo magaalada oo ku taala meel u dhow caasimadda dalka Lubnaan ee Beirut ayaa muddo sanado waxa laga dhaqan galiyay xeer dadka masiixiyiinta ay ka mamnuucayaan inay hanti ka iibiyaan ama ka kireeyaan dadka muslimiinta tuqa magaalada ayaa soo saaray xeerkan waxaana ku raacsan qaar badan oo ka mid ah bulshada magaalada erga waa duqa magaalada Hadaad waxa uu yiri go'aanka waxaanu qaadanay anagu eegayna danaha dadka oo dhan waxaana ka qayb qaatay dhammaan shacabka siyaasiyiinta iyo hoggaamiyeyaasha diimaha masiixiyiinta iyo muslimiinta laakiin kiiskan ayaa dib u soo cusboonaaday dooda la xiriirtay wadanka Lubnaan si aan kala sooc lahayn looga dhaqmo diimaha kala duwan mulkiilaha guriga maxamed uu degnaa ayaa raaligelin ka bixiyay arrintaasi wuxuuna sheegay inaanu shaqsiyan kala jeclayn dadka uu gurigiisa ka kireynayaa ba uu ka iibinayo laakiin saraakiisha dawladda ayaa amar ku siiyay arrintaasi xaaska maxamed ayaa xiriir la sameeyay mas'uuliyiinta dawladda hoose waxaana loo sheegay in mamnuucista hantida laga iibinayo dadka muslimiinta ee magaaladaasi iyo amarka lagu joojiyay kirada guryaha ay soo socotay muddo sanada Hadaad waa magaalo yar oo tusaale u noqon karta in dalka Lubnaan uu wali ka jiro hanaanka kala soocida diimaha arrintaas oo horay sabab ugu ahayd dagaal sokeeya wadankaasi ka socda muddo 15 sano dadka badan 100 kun oo qof ayaa la dilay intii ay socdeen dagaalada sokeeya salka ku haya arrintaasi bulshada masiixiyiinta ayaa go'doon ku dhex noqday muslimiinta maadaama ay qoysaska muslimiinta ay jecel yihiin inay caruur badan dhalaan sida ay ku doodayaan dad wololeeya xeerkaasi laakiin dad kale oo aad u dhaliilsan way ka dhidhigeen arrintaasi waxa jira dad cabsi ku nool oo halis dareemaya mamnuucista waxa meesha ka saaray karo kaliya amarka soo baxa dawladda si muwaadiniinta xuquuqdooda loo simo sidaasi waxa yiri Biyeer oo ah wariye u dhashay dalka Lubnaan isla markaana ka soo horjeeda xeerkan 30 sano kor magaalada Hadaad waxa ay ahayd meel ay ku nool yihiin dadka masiixiyiinta oo kaliya balse maanta waxa ku nool dad badan oo muslimiina kuwaas oo halkaas gaaray wixii ka dambeeyay 1990kii markaas oo la soo afjaray dagaalkii sokeeye magaaladani waa meesha kaliya mamnuucista noocaasi ay caan ka tahay Mareykanka oo baaraya haween saldhigga hawada sare ku jabsatay bangi uu leeyahay in ay hor isku qabo jiraan oo ay hadda kala tageen wargeyska himilo ayaa mar kale ino qaadan dhigay xubintaasi aad ka xisaha badan Masis Kilin waxa ay saldhigga hawada sare ka soo laabatay bishii Juun 25kii August 2019kii ayada hawlaha hawada sare uu qaabilsan Mareykanka lagu magacaabo NASA ayaa laga soo warramay in ay baaritaan ku bilowday sheegasho ku aadan in ay haweenaydan tagtay saldhigga caalamiga ah ee hawada sare si ay u jabsato bangi uu lahaa in ay hore xaaskiisa u ahayd haweenadan ayaa lagu magacaabo Anna Masis Kilin ayaa qirtay in ay koontada bangiga furatay iyadoo ku sugan saldhigga ISS balse waxa ay beenisay in ay wax khaldan sameysay sida uu shaaciyay wargeyska New York Times ninka ay kala tageen gabadhan oo lagu magacaabo Summer Wonder ayaa lagu soo warramay inuu cabasho u gudbiyay waaxda ganacsiga federaalka Mareykanka Mrs. Masculine ayaa ka soo noqotay hawada sare waxaana ay hadda ku sugan tahay dhulka iyadoo adeegsanaysa qareenkeeda ayaa ay u sheegtay wargeyska New York Times in ay hubinaysay oo kaliya in bangiga ninkeedu ay ku jirto lacag ku filan hawlaha qoyska maadaama isaga laga rabo inuu bixiyo kharashka ku baxa
reerka iyaga lacagaha lagu xanaaneeyay wiilka ay dhashay qareenkeeda ayaa yidhi waxa ay si xoogan u dafirtay inay sameeyso wax sharciiga ka soo horjeeda Mrs. Maskelin iyo Mr. Jordan oo ah sarkaalka ka tirsan sirdoonka ciidamada cirka ayaa iskuursaday sanadkii 2014kii Mr. Warden ayaa furriin dalbaday sanadkii 2018kii xilligaas oo ay isla korinayeen ilmahooda yar dambi baarayaasha hay'adda NASA ayaa xiriir la sameeyay labadooda waxaana ku weydiiyeen eedeymaha la soo jeediyay sida uu sheegay wargeyska New York Times waxa hawada sare ku yaala shan saldhig oo caalami ah kuwaas oo ay kala leeyihiin Mareykanka Canada Japan Ruushka iyo dhowr dal oo Yurubta ka tirsan dhammaantood waxaa la xaqiijiyay in si toos ah ugu hirgalo sharciga qaranka ee uu leeyahay dal kasta qof walba oo khalad halkaas uu sameeyana uu la mid yahay sida kuwa dhulka jooga oo kale sidaas awgeed haddii uu qof u dhashay dalka Canada uu dambi kuga sameeyo saldhigga hawada sare waxaa la waafajinayaa sharciga Canada haddii qof uu dhashay dalka Ruushka uu dambi ka galo isla halkaasna waxaa lagu waafajinayaa sharciga ka jira dalka Ruushka haddii dowladda urbixintaas intaas kaga nibaadno wali waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena xisaa iyo xulashada wargeysyada shirkadda WhatsApp ayaa bilowday adeeg suurtagelin in hal mar dad badan wax loo diro mid kasta gaarkiisa xubintaas waxa bogisa dhaxayn ugu daabacaya wargeyska geeska Afrika shabakada caanka ee xiriirka bulshada ee WhatsApp-ka ayaa bilowday adeeg cusub oo qofka suurtagelinaya in uu dad kala duwan hal mar u wada diro fariin kaliya iyaga oo aan dadkaasi midkoona midka kale ka war haynin sida WhatsApp group waa hab ilbidhaqsiyo gudahooda qofku dad aad u tiro badan ugu gudbin karo fariin isku mid ah laakiin mid kasta uu qaadanayo in ay kalidii ku socoto tusaale ahaan markuu qofku doonayo inuu dad kala duwan hal uu arrin la wadaago amase uu ku wargeliyo iyagoo mid kasta muujinaysa inuu kalidii fariintan u soo dhacday amase uu moodayo inuu kaligii loo soo diray uu yahay qofkii ugu horeysay ee fariintaasi lala wadaago adeegan oo loo yaqaan broadcast dadka badankoodu kama warqabaan jiritaankiisa ama muhiimaddiisa sida uu ku waramay wargeyska dadsan ee ka soo baxa dalka ingiriis adeegani waa xeelad ka fiican sheekooyinka wadare ee dadku ku wadaagaan kooxaha WhatsApp-ka gudahooga laga sameeyo telefoonka aad isticmaasho oo iPhone yahay sidaad adeegan u isticmaasho waxaa kaliya kuugu filan inaad furto barnaamijka WhatsApp-ka kadibna guji liiska dusha sare ee broadcasting marka aad hoos u raacdo waxaad arkaysaa calaamada sheekooyinka chatting new broadcasting waxa uu ku soo saaraya liiska dadka aad kala xiriirto WhatsApp-ka si aad uga dhex doorato kuwa aad doonaysaa inaad fariintani la wadaagto warbixintaas sidoo kale waxa ay gunyo gunaanad u ahayd barnaamijkan xisaa iyo xulashada wargeysyada barnaamijka alaab waxay kala qayb qaatay engineer Soomaali iyo aniga barnaamijka la socodsiinaya Samsam Cumar Amara intayna ku kulminay barnaamijka xiga waxaan idin ka tagaynaa sidaas iyo fi amaanillaah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.